السلام عليكم halkan waa hanween media hoyga cilmiga iyo tiknoolajiyada hadii aad jeceshahay horumarkeena fadlan channelkan subscribe ino dheh kuna xirnaa goor kasta oo noqon dhiirigelin koowaad waad ku mahadsan tahay booqashada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh cana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qaaha nagamada meel walba joogtaan waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub muuqaalkan insha allah waxaan ku baran doonaa shortkada ugu caansan ee uu leeyahay microsoft word noocyadiisa kala duwan soo dhowo mar kale daawade dabcan shortkad waa amar lagu fulinayo howl ka mid ah howlaha shaqo ee kombyuutarka waana hab la adeegsanayo amaro gaagaaban kuwa oo kuu soo koobaya howl dheer aad qaban lahayd iyo tallaabooyin badan aad qaadi lahayd dabcan shortkadyada uu leeyahay microsoft word aad ayay u fara badan yihiin balse muuqaalkan insha allah waxaan ka soo qaadan doonaa qaybta ugu muhiimsan amarkeeda ugu horeeya waa control n control n inta badan waxaa loo isticmaalaa in lagu furo dokumenti cusub marka aad keyboardkaaga taabato control kadibna aad raacayso n waxaa durba kuu furmi doona dokumenti cusub tusaale sidaan oo kale control c dabcan waa amar lagu koobiyeenayo qoraalka qayb ka mid ah ama guud ahaan qoraalka marka aad calaamayso qoraalka isla markaana aad taabato control c waxaa durbadiiba lagu koobiyeyn doonaa oo lagu soo qaadi doonaa qoraalkaas tusaale dabcan qoraalkan iminka calaamaysta ayaan rabaa inaan koobiyeeyo keliya waxaan taabanayaa control c dabcan iminka qoraalkii waa aan wadaa welina ma dhigin balse waxaan isticmaalaynaa amar cusub oo loo yaqaano control v ama past control v ama bastina waxaa loo isticmaalaa in qoraal la soo qaaday la dhigo goob cusub tusaale qoraalka aan soo qaaday iminka ayaan leeyahay control v qoraalkii aan soo koobiyeen ayaa iminka halkana loo soo dhigay amarka afraad waxaa loo yaqaanaa control z dabcan waa amar lagu fulinayo in howl la qabtay dib looga laabto waxaana loo yaqaanaa undo tusaale qoraalada iminka aan soo qorayay ee afarta amar ayaa dib ugu laabanaya anoo taabanaya control z dabcan waad ragtaa marka inaad dib u laabtay isla markaana hawsha meeshii aan ka soo bilaabay dib la iigu celiyey marka waa taa hawsha ay qabato control z sidoo kale amarka noogu xiga waxaa loo yaqaanaa control y ama redo oo ah dib u qabasho dabcan meesha iminka aan ka nimid ayaan ku laabanaynaa annagoo isticmaalayna amarkan loo yaqaano control y bal u fiirso wax dhici doona dabcan control z iyo control yna waxay isku yihiin lid ama cagsi control z howshiisu waa burburin ama in la baabi'iyo howshii lasoo qabto dhan halka control yna uu yahay dib u dhis isla markaana uu dib u soo celinayo howlihii la qabtay burburinta ka hor control s waa amar lagu keedinayo isla markaana lagu xifdinayo dhammaan dokumenteedii iyo qoraalladii aad soo qortay oo markii aan taabanno control s kombyuutarku wuxuu si otomaatiga u keedinayaa howlihiinnii oo dhan control b control b waa amar lagu daabacayo dokumentiga markii aad taabatana waxaa si toosa lagu geyn doonaa qaybta printerka ee daabacadda dokumentigan halkan waa warqaddii dokumentiga iminka aan qoreynay iyo qaabka ay ku soo baxayso markii la daabaca kadib control u control u waa amar hoos looga xariiqayo qoraalka qayb ka mid ah ee aad dooratay tusaale waxaan rabaa qoraalkan iminka aan calaameeyey ee control plus u inaan hoostooda bariyo xariiq dheer marka waxaan isticmaalayaa shortkad ama amarka control iyo u ayaan hamays la qabanayaa kadibna xariijin ayaa hoos laga marin doonaa control f control f waa amar lagu raadinayo dokumentiga iminka kuu qoran ereya ka mid ah tusaale markii aan control f taabanno waxaa noo soo baxay qaanadan
طبعا قيبت سيرجك إقانة دان يعني قرينا إرق أربعين رادن وتصالي إرق شورت كت يعني قرية هلكن مركي أنقر الدربابة وحال إير رادن يا دوكوميتي جيجا إرق شورت كت بيركست وكجرو كدبنو حال إير مرنة علامة قارة بدب كيدوني حي تشالي Control plus Enter Control Enter سيد عادي أهنا هو شيء دو حي تحي إن بيج كأكر جبسو استمر كأنا بيج عصب باللوجيس إيكو جيسو تصالي إميكو حنتابان يا Control plus Enter وحنجوغا بيج 1 وحلي قدونا بيج 2 حدينا سيد تابتنا مركلة Control plus Enter وحلي قدونا بيج 3 فضلنا دادك عصب تاكالك سبسكرايب نوصار موقالك نالاق نورده وأي لايك تروح نقول يرجلنا يسددال كينا وحين نقع أول نيسا إن موقعك وسيق على أصحاب بدن وباهي قبته كنفا يسدون إن شاء الله ما هالسنة إن كبدا مليون جير